diyaarinta manhajka waxbarasho ee dugsiyada hoose ee Puntland ayaa soconayay muddo 3 bilood ah waxaana shaqadan qabanayay guddi aqoon-yahano ah oo ay wasaaraddu u xil saartay diyaarinta manhajka waxbarasho ee fasalada 1 ilaa 4 ee dugsiyada hoose ee Puntland. Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil oo ka mid ah guddiga diyaarinta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose ee Puntland ayaa ka warbixiyay dadaalkii uu soo maray kamira dhalinta manhajkani sida uu sheegay waxyaabaha uu kaga bedelan yahay buugeennani waxaa ka mid ah buugaagteennani in lagu qoray 3 afba taa oo macnaheedu uu yahay ardayga af Soomaali wax ku baranaya iyo ardayga af Carabi wax ku baranaya Ingiriisi wax ku baranaya hal buug oo isku mid ah oo aan waxba ku kala bedelayn inay helaan waana siyaasad weyn oo Puntland ay kaga bedelan tahay dhammaan gobolada Geeska Afrika cid sida wax qortaana aanay jirin hal af baa lagu qoraa ka baa dadku kala turjumaan waxayna taasi dib iyo midooyo ku tahay kala duwanaanshaha ardaydu cilmiga ay baranayso aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaraddu go'aanka ay qaadatay ay kala dhawaysay waa qodob muhiim ah. xildhibaan Cali Dhahar gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland ayaa u mahad celiyay dhammaan intii ka soo qayb qaadatay kamira dhalinta manhajka dugsiyada hoose ee Puntland. arintani waxay muujinaysaa inay ka go'an tahay Puntland xukuumadda hadda jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo runtii ah nin muddo ka soo shaqeynaya arrimaha waxbarashada. waan ku kalsoonahay marka intay naga dhiman inaynu gaari doono waqtiyo aan fogeyn guddiga anugu madaxda ka ah arrimaha bulshada sidaan xogaga ugu nahay waan ugu dhundaloolo arrimaha hadda ka socda xagga waxbarashada aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeen waxaanu ku bogaadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay baa wadaagta waxbarashada oo halka fadhida hawlwadeennada wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda. wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa dhankiisa u mahad celiyay khubradii ka soo qayb qaadatay diyaarinta manhajkan waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay sii wadi doonto diyaarinta manhajyada dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland. dhammaanteedba farxad bay inoo tahay 17 bishii 6 oo aanu halkan isla qolka kan ku daafurnay in la daawaco la qoro baan leeyahay buugta 4 kalaas ee ugu horeysa dugsiyada hoose. ilaahay mahadiis maasha oo maanta oo ay bishii tahay 17 bishii 9 maalmood ama 9 iyo bilaha yatiiska lagu daro 9 maalmood in lagu soo gabagabeeyay qoritaankii buugtaas. runtii waxaa halkaa ka muuqata shaqo iyo juhdi ay geliyeen qorayaashii iyo khabiiradii ka qayb galay buugtaas inay qoraan oo tiradoodu ay noqotay 24 ay halkan joogaan. farxad iyo reereyn bay noo tahay maalintii hore halka madaxweynuhu uu ku daahfuray inuu hortooda ku daahfuray maanta farxad labaad bay noo tahay madaxweyne adigii oo adigu ah madaxweyne ku-xigeenka dalka kan inay wajigaaga sharafta leh ay halka ka arkaan oo adiguna maanta u soo xidhin. madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo si rasmi ah u soo xiray kulanka ayaa sheegay in dowladda Puntland muhiimadda koowaad ay sii doonto tayeynta waxbarashada Puntland arrintanina ay qayb ka tahay. salaanka bacdi maanta farxad weyn bay inoo tahay khaasatan iisii tahay inaan halka ka qayb galo xidhitaankii manhajka buugta la qorayay oo muddada kooban ee 3 bilood soconayay. aad iyo aad bay farxad inoogu wada tahay. waxa kale oo waxaan ka mahad celinayaa wasaaradda tacliinta oo runtii 21 sano ee Puntland jirtay waa soo jirtay laakiin maanta dadaalka ay muujisay waxaan moodayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo uu ka yahay wasiirku iyo intii kale ee maxay tahay gacan ku siisay baa amaantaas kale
waxa aan ballan qaadaynaa in qalibku aanu qalalin waxaan ballan qaadaynaa farxaddaas inay mid joogtaan noqoto saddexdaa farxadood uu sheegayo cabdi uu codsaday cabdulqaadir inaynu la wadaagno la farxno waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa idiin sheegayaa wax allaale wixii karaana lagu horumarinayo manhajka waxbarashada inay dawladdu diyaar u tahay madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey dhammaan intii ka soo qayb qaadatay hirgelinta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose ee Puntland gabagabadii kulankaasi ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey guddigii howlwadeenada shaqadan waxaana guddigan soo diyaariyey manhajka loo aqoonsaday guddiga diyaarinta manhajyada waxbarasho ee Puntland maxamed Saciid Qoslaye warbaahinta dowladda Puntland Garowe.